ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano taliyaasha ciidamada xoogga iyo booliiska oo soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay weheliyaan ku-xigeenadiisa guddoonka baarlamaanka golaha wasiirada xildhibaanada Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku soo dhaweeyay wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa safarkiisa shaqo waxa uu ku saleysan yahay xoojinta wada shaqeynta dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. arrintaas oo muhiim u ah geedi socodka soo kabashada dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dardargelinta dagaalka lagu xoreynayo dalka maleeshiyadka argagixisada ee Al-Shabaab sida isaga kaashan lahaayeen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhaweyseen. waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo reyn waxaan rajeynayaa mudane madaxweyne maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arisan doono sida aan u dardar gelin lahayn wada shaqeynta ka dhaxaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. sidoo kale waxaa wasiirada ila socda iyaguna ay u yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhigood ah. waxaa kaloo ila socda taliyaasha ciidamada oo iyaguna sidaas oo kale halkan u yimid inay shaqo qaran ka qabtaan. waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta. waxaan aad ugu faraxsanahay maalmahan idinla joogi doono. wixii shaqo iyo hadalna way noo dambeeyaan. aad u mahadsantahay madaxweyne adiga iyo madaxda kale ee Jubbaland oo mahadsantiin. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo si weyn looga dareemayay magaalada Kismaayo iyadoo wadooyinka ay taagnaayeen shacab fara badan oo ku dhawaaqay halkudhigyo ay ku muujinayeen sida ugu faraxsan yihiin imaatinka ra'iisul wasaaraha kuwaasi oo ku labisnaa calanka jamhuuriyadda sitayna sawirada ra'iisul wasaare Khayre. ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo argada magaalada Kismaayo kula hadlay kumanaan dadweynaha oo isugu soo baxay halkaasi ayaa u mahad celiyay shacabka iyo mas'uuliyiinta Jubbaland soo dhaweynta quruxda badan ay u sameeyeen magaalada Kismaayo. shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa. guud ahaan shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. halkan waxaa ka muuqata farxad iyo reyn. waa ogahay inaad qoracda taagneedeen. waa ogahay inaad sugayseen. laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. waxaana aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad taagneedeen. waxaan leeyahay ilaahay ha idin dhib yareeyo laakiin soo dhaweynta waa idinka qabnaa. waxaan rabaa kelida ugu dambayntii annagoo isarki doonna intaan magaalada joogno kalkii horoo nimid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo qoraalkiina ma arag. anigu ayaantii waxaan idhi madaxweynuhu Kismaayo ugu imow maxaan idhi kal furan kibis duwan kalluun shiilan haddana kaafisaa laydinkugu daray waana ogolahay waa mahadsantiin. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya safarkan maanta uu ku yimid magaalada Kismaayo ayaa noqonaya markii labada uu yimaado magaalada Kismaayo tan iyo markii uu noqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyadoo sanadkii
iyo 17 ra-iisul wasaare Khayre uu magaalada Kismaayo ku qabtay shirkii ugu horeeyay golaha wasiirada ee lagu qabto meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.